wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco Xusbalaanan ugu sameysay toddobaadka naas nuujinta Soomaaliland oo maanta soo gabagabeeyay. Munaasabaddan oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhakhaatiir, waalidiin iyo hay'adaha maalgelinaya barnaamijkan lagu dhiirigelinayo naas nuujinta ayaa si weyn loogu sharaxay muhiimadda naas nuujinta. Waa maalinta naas nuujinta weeye halkudhigayagu hooyada iyo waalidiinta iyo aabayaasha iyo qoyska dhammaan waxa la farayaa in kor u qaadinta tayeynta naasku ay ka mid tahay lafdhabarta qoyska oo bulshada ay u tahay muhiim. Caruurta aad ogtihiin inay maskaxiyan jiriyahanba koriso, hooyada ay u tahay caafimaad, qoyska ay u tahay dhaqaalihiisa ay qayb ka tahay hooyadu, maadaama naaska nuujinayso in dhaqaalaha qoysku uu harayo qarshaadka kaga baxaya masaasada iyo caanaha. Halkan waxaan aad iyo aad u salaamay mar labaad saddexaad shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, in jooyska nala shaqeeya hay-adaha baartinaalada nala ah. Naas nuujinta Soomaaliland oo ku beegan kowda ilaa iyo maanta oo ay bishu toddoba tahay, aayaddii qur-aanka ee laynoo akhriyey waxay fasilaysay, ka turjumaysay in hooyada ilmaheeda laba sano ay naaska siiso, la siiyey ilmaha kale aan isku fikrad iyo isku aqoon aanay ahayn, waayo anigu hooyo wax dhashay baan ahay, caruur badan la dhashay, ilmo yar ayaa waxaan jaqsiinaya laba sano iyo malaasanaati. Waxaan odhan karaa markan iminka isu eego kuwa aan naaska aana siinin iyo ilmaha yari inuu ka caqlid badan yahay in hooyadu ay nuujiso naaska. Dumarku iyo hooyooyinkeen waxay jecel yihiin in caruurtoodu kala karto, maadaama kalakorniin ka hadleynana faa'iidada koowaad ee kalakorniinka waxa ka qayb qaata naaska. Si kastoo hooyadu ilmaha naaska usii jaqsiiso oo ay naaska sii jaqsiiso, waxay jaanis u siinaysaa inay jaanis u hesho inaanay uur qaadin. Dabaan intay maqlaysaa dhammaan hooyooyinku inay ahmiyadda koowaad siiyaan nuujinta ilmaha caanaha naaska, ay ka daayaan caanaha formulada. Aynu diraynaa waxa weeye naas nuujintu waxay sare u qaadaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Ilmaha caafimaadka qabaana wuxuu bisaabaa lady nation ama bulsho caafimaad qabta. Laakiin anigu waxaan odhanayaa naas nuujinta waxyaabaha ka soo horjeeda waxaa ka koobaba ragga, ay sababto taa ilmi yaraa markuu dhashay markii wax lala soo carayo oo raggii la soo hordiya taasadii caanahaydii masaasadii feerastii. Marka anigu waxaan leeyahay ragga aada loogu wacyigeliyo inuu naas nuujintu ilmaha iyo isaga iyo reerka oo dhanba caafimaad iyo horumar baa uu yahay. Kale waa la soo iibiyaa. Marka labaad, waa caano diyaara oo kaagama baahna mustaqbalka diyaad ku misto ee goor walba. Marka saddexaad, waa caafimaad oo halkaad nadiifin lahayd maalin markasta masaasad uskag badan leh oo dhibaato keenaysa, halka naaskaaga oo qudhun baad afka u gelinaysa. Marka afraad, waxa weeyaan nafaqo dhammaystiran. Waxaa la sameeyaa wiiga naas nuujinta border baa la dejiyaa, wacyigelin baa la sameeyaa, waxaa la sii xoojiyaa shaqadii wasaaradda caafimaadka iyo qoyska iyo ururada ku shaqeeya arrimaha bulshadu iyo caafimaadkuba ay samayn jireen rotiinka ahayd daraaddeed. Waxa weeyaan marka aynu eegno caafimaad ahaan, markaynu eegno mujtamac ahaan, markaynu eegno dhaqan ahaan, markaynu eegno diin ahaan, wax loo dhiga oo ilmaha la siiyo ma jiraan oo la dhigma naaska la shaqsiinayo. Sidaa daraaddeed waxa weyn hooyadu inay ku dadaasho inay wax walba ka horeysiiso marka ilmaheeda nafaqeynayso inay siiso naaska. Mustafa Cismaan, magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.